سياسي عبد الرحمن عادم و انت بدن کا فالو دا سياسة دا جيس کا افريکا ايا مركي وغو ريسي تلفشن کا استار سيقو تدر وغو وربحيي اسبدل کا سياسة دا کد عايدل کا سي توبيا كارهان دولة ديگان کا سومالي دا توبيا وحانو دول استاقي قدبا کل دوون اولا حيدا امورا حاسي سامنت سومالي لان کو يلان کرتو ايساقون سياسي وح کا ويدية بل وحا انت بدن كينين مدحوين ياشي سومالي دولة ديگان کا سومالي دا توبيا اي كودن بيين حابسي ايساقو عرما حاسي کا هلين وحوري فرصتنا عزيزين يعني رأيي في جيستو إسبدل هذا كده عاية جيست أفريقيا وطبعا إننا جونا قريب كنا هاي وصامين إننا جونا لانكرتا مركا تلك إثيوبيا إسبدل وين وين وباحد وين أول ما أود عاية سدك دقة أيها كصعداء أم بكده عاية تلك إثيوبيا dalalka kale saameyn ka badan saameynta sameyn karaan ayuu leeyahay haddaynu u nimaadno kilalka shanaad mar saameyntiisu uu leeyahay Ethiopia ka mid yahay marna waxa weeyaan kilalka Soomaaliland ugu soo xiga ee xuduudada tooska ah leh ee dadka ku dhaqan Soomaaliyihii ee dhaqankoodu sida reer Soomaaliland uu ka soo jeedo raacato inta badani amba xoolo dhaqato yacni waa dal darisnimada kasakow kilalku aynu wadaagno wax fara badan aynu wadaagno waxa la yidhaahdaa haddaanan qaldanayn 16 madaxweynaha soomaaliya dowlad deegaanka soomaalida boqolkiiba 60 way ka badan yihiin inta ku dambeysa xabsi sababaha lagu xiray qaar iyagaa lahaa qaarna dambiyada lagu xiray waxa ku ducduucay oo qayb ka ahaa dowladda federaalka qaybaha ay lahaayeen waxay ahayd dalkan kilalku wuxuu ahaa gobollada dib u dhacsan waqtiyadii ka horreeyey 1919 markaa miisaaniyadooda badanaa musuqmaasuqa lagu xiri jiray goobi ka dhici jirtay markaa aqoon darro iyo sida qaldan ay u maamulaan dhaqaalaha ayay horta inbata badani ku geli jireen dembiga madaxweynuhu u dambeeyo kale kuwa hore gees uu eeka laakiin isaga waxa uu raacayay dowladda federaalka waxay siisay awoodo dheeraada si ula dagaalamo dadkii ka soo horjeeday dowladda Ethiopia ama ku kacsanaa amba haddii carabka lagu dhufto oona lef waxaa la siiyey waraaq cad isagu buuxbuuxsanayo kilalka waa loo gacan baneeyey siduu doon yeeli karaay isagana waxaa laga rabay hawsha inuu ka soo baxo oo uu la dagaalamo jabhadaha dowladda ku raacsan hase ahaatee wuu dhaafiyey yacni intii bini-aadmigu ogolaa amba la garan karaayey amba u fasaxa ahayd wuu sii dhaafiyey markaa tacadiye badan oo runtii maalin maalmaha ka mid ahun lagula xisaabtamayo ayuu geystay siyaasigu hadalkiisa wuu sii watay waxaanu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo halkay haatan taagan tahay anu waxaan qabaa dhaliisha badan ee lagu xago wasaaradda khaarijiga Soomaaliland anigu ma anu kuma raacsani anu waxaan qabaa inay dadaalayaan weliba baryahan u dambeysay waxaa soo baxaya ifafaalo badan oo rajo gelinaya Soomaaliland siyaasi cabdiraxmaan cadami sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda gobolkaasi sanaag waxaa ka sii foolxun oo runtii xanuun badan jabhadda carab ku dhufatay waqtiga lagu beegay
Soomaaliland oo dagaal ku jirta waxba u dhacayso. Cadowgii Soomaaliland ay dagaalamayeen baan haddana dabada geliyey anoo jabhada aad bay u xanuun badantay. Soomaalilandna ma istaasho, mana qabato. Ujeedadaydu ma aha waxba taban maayaan, amba tabasha ma jirto. Laakiin tabashada qaybo Soomaaliland ka mid ay tabanayso oo hadday doonaan jiri karta, tabashadaasi uma dhiganto sida looga falceliyey oo ajabad baan samaynayaa. Soomaaliland kula dagaalamo reer Sanaag waxay ha ogaadaan inay Sanaag u loogayaan dadkii muddada dheer ku taamayay amba Puntland ay ku taamaysay gobolka Sanaag nagaalay ayuun baad u fududaynaysaa una loogaysaa. Cabdiraxmaan Cadamey, haddiin kasoo gudubnaa arrimaha kala duwana siyaasadda geeska iyo ta Soomaaliland, dayn badan siyaasiyiinta reer Soomaaliland baad ka mid ahayd. Kulleyda iminka xisbi toosa kuma jirtid, bal hankaaga siyaasadeed iyo xaggaad socotaa maanta? Laakiin anu maadaama aanan kulmiyo ahayn, xisbina aanan ahayn, uma haqaltaagayo ama ma doon doono inaan xisbi aanan ahayn aan ka helo darajo. Marka midda kale waxaan isku arkaa anigu maanta retired baaban isku arkaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.